munaasabadan oo haba gaasimkeeda si ballaaran loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka haase magaalada Burco ayaa ahayd xafladda qalin jabinta dufcadii lixaad ee dugsiga Bureeqa Decoration, kuwaas oo bartay xirfadaha kala duwan ee cunto karinta, macmacaanka, make-upka iyo qurxinta guryaha. Ardaydani oo tiradu kor u dhaaftay 80 arday waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, kuwa wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta xisbiyada, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Maamulaha dugsiga barashada xirfadaha ee Bureeqa Decoration Marwo Nimaca Cabdiqani Maxamed iyo qaar ka mid ah ardayda dugsigani ka qalin jabiyey ayaa ka warbixiyay adeegyada kala duwan ee uu bixiyo dugsigani iyo xirfadaha ay barteen ardaydani. Bureeqa Decoration waxaa ka qalin bedelanaya difcadii markaa lixaad ayaa ka qalin bedelanaysa. Difcadaas markaa ay isugu jirta afar qaybood: decoration, make-up, xinne, keegagii macmacaan. Tirada ardayda nacaawo ka qalin bedelanaysana waa 80 arday, oo markaa 80 arday 50 ka mid a ay decoration yihiin. Taasna waxaa caddaynaysa baahida loo qabo markaa decorationka iyo siduu inagu yahay. Intaa markaan kaga baxo, waxaa jirta ardayda waxaa tiraba ka baxay 5 qaybood, caawa tan oo fadhina ayaa 6. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmiga barateenna Allah subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Waa la idinla soo dadaalay, dadaalkiina ha qasaarayna. Madaxdii gobolka oo nala joogtana waxaan leenahay dhalinta maanta dee gobolka uu soo baxday quruxda badan aad aragtaan, waxyaabaha quruxda badan soo sameeyey, inaad dee ilaalisaan oo si gaar ah u eegtaan baan rajaynaynaa biidhnillaah. Kursigan waxa uu ka samaysan yahay kartoon, buush, waxaanu ku giijinay oo kale xabag. Waa caadi, waa lagu fadhiisan karaa sida kuraasta aad ku fadhidaan ugu fadhidaan oo kale. Waan ku fadhiisanayaa si aad u aragtaan inaanu dhacaynin. Kani waa koob, koobabka haddeer sharaafka ku jiraan oo kale. Ubaxani wuxuu ka samaysay warqad, waxaa sida la ysugu dhejiyey waxa weeyaan xabag. Kulley maan islahayn maalinkan soo gelayay iskuulkan Bureeqa Decoration, maan islahayn waxa quruxda badan ayaa samayn karaysaa. Kuwan waa keegagii xalfadaha iyo kuwii aroosyada way ku jiraan macmacaanadii, kuwaasna waa kuwii macmacaanada la socday. Kuwan waa keegag labkan oo dhan. Waxaan oo dhanna waxaan uga mahadcelinaya sida quruxda badan ooga ka dambeysay macalin Nimaca Cabdiqani Ilaah ka jisa aad mariyo. Tan waa kuraasta lagu saaro kabaha, waxaan ka sameynay kartoomo iyo maryo. Mooyi iyo tibti waxaa laga sameeyey maryo iyo waraaqo iyo kartoomo. Difcadii lixaad ee ka qalin bedelanayso dugsiga Bureeqa Decoration College iyo idinkana waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Nafaqo, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, macallimiin iyo mudan kale oo dhammaantood iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka dugsiga barashada xirfadaha kaalinta fiican ee ay kaga jiraan soo saarista arday ka dhisan dhanka xirfadda, iyagoo hambalyeeyay 80 arday ee ka qalin jabiyey dugsiga Bureeqa Decoration. Alxamdulilah, waa ku fiican tin aad iyo aad ayaa ugu wanaagsan tihiin, maadaama aad maanta tihiin dhallinyaradii waddanka aad isku daydeen keenteen fakir aad wax ku barataan. Haniyad jabina, nolol fiican baa haystaan, xilli fiican baa soo gaadheen. Ardayda gobolka ugu badan malaa Bureeqa ay ka baxdaan umalaynaya. Qofkaad aragtaa Bureeqa ka baxay wixii decoration iyo alaabtaasa, maasha allah. Marka intaas oo xirfadood ay soo saartay idinna in ka badan baa soo saari kartaan. Waa wax aad u muhiima xirfaddu leeyahay koleejkan iyo kolejyada kale ka jira gobolkaba ha la dhiirigeliyo oo wixii lala qaban karayo ha lala qabto. Skillsku waxa weeye waxa keliga hal maalin ku anfacaysa, ama gurigaaga aa kugu anfacdo, ama goobtaada shaqo aa kugu anfacdo, ama goob kale aa kugu anfacday. Ardayda waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay waxbarashada halkaa ka sii wada oo sii kordhaya. Waxaan halkan u baarigayaa una hambalyeynayaa kuna bogaadinayaa farsamada ay barteen ablaha inuu hor fadhiya ee bartay farsamada gacanta ama decorationka. Shaqada aad baratay waa shaqo aad u fiican, waa shaqada anfacaysa gobolka iyo degmadana anfacaysa, wax badanna kusoo kordhinaysa. Annana way difarfar taagannahay, dee halkaa ha laga sii wado. Waxaa laga yaabaa ardaydana way faraxsan yihiin maanta, laakiin waalidku way yara warwarsan yihiin. Waxay isweydiinayaan, dee caruurta xagee u shaqo tagaysaa?
imika jaamacadihii iyo waxbarashadii way dhameeyeen. Dhallinyarada hablaha u badan waxaan la wadaagayaa dagaalka iminka ka socda Ukraine tusaale ahaan iyo abaarta gobolka ka taagan labo dad bay suuq u noqotay. abaarta maanta burca ka taagan dad baa ka macaashay oo booyadahoodii iyo si fiican uga shaqaysanaya. dagaalka Ukraine ka socdana bangiyo badan baa ka macaashay, kambaniyo badan baa ka macaashay. idinka ayaydu ku xidhan tahay sida aad uga midho dhalisaan xirfadii aad barateen. hal iyo jeer haddii aad iskaashataan oo aad meherada furataan waxaan idiin rajaynayaa xirfadaha aad barataan in ilaahay idinku guuleeyo, aad shaqo wanaagsan ku yeeshaan oo aad isku anfacdaan. kale waxaan baarigayaa anu hambalyeynaya ardayda dufcadda lixaad ee ka qalin jabisay kolleejka oo runtii ee la oran karo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad barataan farsamada gacanta ama waxyaalo runtii wax ku oola insha allahu tacaala adeegi doonaan Soomaaliland qaybaha kala duwan. ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii iyo sidoo kale macallimiintii wax soo bartay. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.